waxay daysa isku dhejis daysa isku dhejis ya waa isku sii indhej waa isku sii indhejineeba indha adag waxa leeyahay arooskeeda ka dhashaa saxaabay warkaan xaqiiqadiisa runtiisa iyo beentiisa idin haaya ma fahantin videoga laagtiisa muuji bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha qaaliga ku xiran channelkan aroori jannel walaashiina maryana soo dhawaada qalbi tu qalbi niyad tu niyad caafimaad iyo cimri dheer intaba kusoo dhawaada insha allah ilaah subxaana watacaala ha idin wada sii dhammaantiin walaalaha qaaliga ah maanta meeshaan waxaan ku dhahay waxaa idinkugu haayaa xanti oo fresh maqli jirteen xanti oo fresh eh yaa idinkugu haayaa insha allah soo dhowo haddii aad ka mid tahay asxaabteen hore ee ku xirnay channelkan aroori channel aad ba u mahadsantay jazaakum allahu khayr videoga laagtii saar haddii aad ka mid tahay dadka ko i ko wejigeyga arkaayna soo dhowow la subscribe saar aad iyo aad u mahadsantay adigana okay intaas kadib meeshaan waxaa idinkugu haayaa waa qofti shaadii sharaf ahayd haajigeedii oo xarafaanad kale xarifad kale sawiraan horta la galgala tan ma ahan koobi ma ahan photoshop ma ahan okay it's not sure photoshop waa horta sawirkan sawiraantan isku keenkeena waa something reality aa u jeediin waa something sax ah okay laakiin maxay tahay qoftaan waxay tahay qoftaan aa la isku haystaa ma fahanteen qoftaan waxay tahay iyo meesha ka imaada ayaa la isku haystaa waa ujeedaa intay sawiraanta issoo daba dhigta waa ujeedaa inay tiktok saa ugu soo tuurta waa ujeedaa bahal hees aan lahayn inay soo saarta yaa waa ujeedaa waana ujeedin waa maqmaqlayseen social mediaha ayaantan wixii ka socday yaa waa wada maqmaqlayn waada wada maqmaqlayseen laakiin maxaa ka run ee maxaase ka been eh taasaa la isku haystaa ma fahanteen okay waan dul istaageynaa hadduu ilaah subxaana watacaala qadaro waan dul istaagi doonaa insha allah wixii sax ah wixii been ah wixii xaqiiq ah waxaan xaqiiq ahayn inta waa dul istaageynaa hadduu ilaah subxaana watacaala qadaro qofta shaadiya sharaf aheedna waxaa la yidhaahdo oolyada benziinka biyaha iyo caanaha ay isku dardartay masiir dartiis annaga dhanna waa la wada masiirsana anoo maanta cunugta caana sii islahaa waxaan arkay biyihiis u shubo sii ura xaggee laiga heystaa amarka ilaahay ka jira waa joojiya haddana caanihii shub anoo islaha haddana waxaan arkay anoo shah biyihiis u shubo war annaga wax aragna waa iska dhigi meelaa fariista cunugta yiriista ooyneysaa waxay leedahay hooyo caanaa rabaa oh my god yaa annaga dhanaa kula qabno ma fahmid marka videoga arka kadib waan ka hadlaya ayaa marka maseerka dumarka soomaaliyeed dhan heerkaasuu ku maraaya qof meeshaani waxaa la yidhi reere islaameed burburi intaas leedahay nafsadaadaa lagu maqanyaa okay qoftoo meeshaan reere islaameed intay ku maqan tahay yaanan adiga taada iyo nafsadaada iyo noloshaada hoose iyo dhibligaaga yaana lagu noqonin li-annahu waxaa la yidhi tu islaameed markaa dabagashid taada meel ma usoo og tahay gabadhaan ani markaan sii fiiriyey videogan aan fiiriyey horta sawiraantan sawiro sax ah waaye oo xaqiiq ah waaye cabdifataax waa wiil dhalinyaro ah waxaa la yidhi qofa ilaahay aheenba ushuway ka dhacdaa laga yaabay laga yaabay ay sheekada taagan tahay qoftan in ay yacni isla galgalan dee khadaani waa qofkan waa fanaan fanaan baan oga soo qaadno fanaan waxaa waaye waddada haddaad ku aragtid qof fanaan ah aboo bliis ma kula geli karaas muxuu ahaaye sawir miila geli kartaa self haye wa iskala geli kartaa wa iskala geli karaa big dhiil ma aha okay taas waa taas maxay aheeda waa qof social media ku jiro caan ah sawiraa lala geli karaa waxay dhihi kartaa sawir ma kula geli karaa taas waa taas inkastoo la isku dhigdhigaya laakiin halkaas aan ka yara maseere abaabala inkastoo isku dhigdhig uu jiray aniga waxaan ku dhahnaa isku dhigdhigaba anaa ismaliyeyba taas horta waa taas fanaan markuu qofka yahay shaadii sharaf boqolaalay hees la dubtaa hadda heesta ugu dambeysay waxay la duubeysay ninka la dhaho iisoo sheeg magaciis war iisoo sheeg magaciis wiilka magaciisa ugu wareeganayay wiilka magaciisa isoo sheegay akhi aad buu igu wareeganay heesta ugu dambeysa hadday la duubeysay nin uu ahaa ajnabina uu ka ahaa ninkeedana muuse ina soo marka qofka fanaan markuu yahay qof walbaa sawir la geli karo qof walbaa video la duubi karo qof walbaa maxay aheeday la sameyn karo taaniya markii halkaas laga tago waxay noqon kartaa familkiisii oonan aqoonin dee anaga hadda ana familkayga maxaa ka taqaanin no waxba kama taqaanin walaashiisay noqon kartaa abtii u noqon karaa adeero u noqon karaa walaalkiisa dhali karo okay gabar weyno adeer uu yahoo walaalkiis macaan u dhalay gabar abti uu yahoo walaashiis macaan ee dhashay wuu noqon karaa khamar suudaani ha khamar suudaani hadda ugu soo dhacay wuu noqon karaa okay taas waa taas taasee dhe waa taas maxaa kuusoo haray waxaa kuusoo haray maxay tahay
waxaan kuu soo haray dadka marka soo qaatay ayada inay isku soo dhigataa laga yaaba okay oo ayada ay kusoo qoratay isku soo dhigtay ayadana waxba kusoo qorin waa la soo qaaday waxaa la sheegay sharaf iyo xiftax ayaantan waa isku kacsanayan ayaantan waa sa war hadha qofka bini aadmiga mashquulu geli karaa nafsadiisu ku mashquuli karaa howlaha adduunku ku mashquuli karaa and then saas awgeed way kala mashquuli karaan inay brograami ama budgetki isla samayn jiray isla soo sameeyaan gabadhaan markee waxaa la yidhaahday maxaa waxba isla kulmay ma fahantay wixii isla kulmay baa social media lasoo dhigay marka reere islaameed burbur intaa leedihiin haddii aysan ahaynna hataa gabadhaas lacan laa haddii aysan ahayn famili aysan u ahaynna waxaan dhihi lahaa gabaray soo dhowow kornaageed kaba isma dheera gabadha waa gabar walaashaa eh inkeesof hadduu ciftax kusoo damcahataa waa qof dhallinyaro eh ragga soomaaliyeed ma iska damaaci badan yihiin hadduu kusoo damci hataa inaad tiktok soo dhigtid annaga kulma qabno aad bay u qaldantaa aad baan u qaldantaa ma fahanteen ilmo yaryara u haysaa shaadi sharaf babya ilaahay uu ka dhexaysiy ilaah u daysto famili wada dhisan waaye familka dhisan intaa ku mashquushan tahayne mustaqbal siigiyuusan kugu dhicin kow qofka markuu nafsadiisa uu mustaqbal ka rab waxaawaa waxyaaba badan inuu xiriyaa qurux badan aftax iyo shaadi sharaf horta afru ilaah uu u bani waa sax laakiin annaga waxaan ka hadli karnaa waxay tahay waxa qaldan yacni iyo waxaanan qaldanayn ninkan afar ilaahay u baneeyey haday isku yacni ay ku qanacsan yihiin labadooda ay isku raacsan yihiin inuu xaas kale guursado waa meesheeda taas waa wax meesheeda yaalla waa laakiin sawiraanta intay soo qaaday dhiigkarka qofta lagu furaayo balaayada annaga warkii labadooda tiktok lasoo geliyey shaadiyo sharaf naagtaan yacni lala guursaday maxaa ilmacda reyaalo commentiga waxaan ku dhan raaxada ayada le lagu soo meeshin gareynaa dhab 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 qofka waxaa layidhi markii yacni wax aa u aragtid saa u aragtid yacni xumaanta waa laga bedelaa oo waxaa loo bedelaa xagga wanaagga okay waxaa loo bedelaa xagga kheyrka waxaa loo bedelaa xagga samaha waa loo bedelaa ma ahana looma bedela xagga mushkulad iyo problemkii dadkan dad problem haysta ma aha ilaah subxaana watacaala ha ka haya problem iyo problemyo kalabo laakiin dee yaanan loo raadinin yaanan hee loo raadin maseer aada buu u dhib badan yahay maseerku noloshu qofka bini aadmiga wuu daciifiyaa maseerku qofka bini aadmiga wuu ka waalaa maseerka qofka bini aadmigana wuu nusqaamiya okay so in yacni heerkaas la gaarsiiyo anigu ma qabo shaadiyo sharaf waxaa waaye qof social media ku jiro ayadaba intaasoo qof intaasoo qof intaasoo dhallinyaro ah intaasoo wiil bay la sameysaa videoyaal baa sawiraan dhaho aan kula galno because of waa fanaanad soomaaliyeed fanaanad soomaaliyeedna waxaa waaye dee bulshada soomaaliyeed udhexeysaa not qof family bes ku eg ma ahan sawir waa lala geli karaa haddii shaadiyo sharaf oo wiil kaleeto sawirkeeda lasoo qaado lasoo dhigo oo ka war xumaan la raadiyo qalad maano yes ninkeeda ku eg tahay waa gabar marwo aho meel deganu la qabo laakiin waa gabar fanaan ma fahanta waa gabar fanaan marka idin leyana gabar fanaan bulshada soomaaliyeed qof walba oo taageero buuxo u ah baa dhihi karo walaal sawir ma kula geli karaa waana wiil aysan aqoonin laakiin ayada taageero ah yes way la geli kartaa not big deal waxweyn ma aha ma fahanteen ani marka intaasaan usoo qaaday inuu wiilkan gaban agti u yahay inuu adeer u yahay walaalkiis macaan dhalay in famili hoose ay yihiin oo sawiraanta saas ay iskula galgaleen sawiraanta la isku keenkeenay lasoo geliyey baraha bulshada lasoo geliyey barihi bulshada lasoo qaaday konton iyo labaatan iyo konton iyo afartan iyo intaasoo meelood loo kala sarifay yaa la wadwaday yaa harta soomaali waxay saadisona waa la arkaa way dhib badantihiin walaa soomaaliya aada u barbalin badantihiin soomaali waxay saadiso lama waayo inta badan marka intaa xumaha la saadin lahaa waxaa fiican familka in kheyr loo raadiyo oo aanan sharta loo raadinin so insha allah kheyr aan leenahay ilaah subxana watacaala kheyr ha ka dhigo haddii ay xaggaas kale aheedna ilaah subxana watacaala ha dejiyo I don't wanna marka videoga inaan sii wadoodan sii galgalo shaadi iyo ciftax almuhiim waa famili isku fiican isku qurux badan isla maasha allah tabaaraka allah isku eh ilaah hasii barakeeyo oo maasha allah tabaaraka allah familkoodana hasii jiro hasii joogo I don't wanna marka videoga inaan sii wado videogan video lamid intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sasi nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi